gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Basma Aamir, agaasimaha waaxda jandarka Sacdiye Maxamed Nuur ayaa sheegay in muhiim ay ahayd in la ilaaliyo xuquuqda carruurta dalka. Waxaan rabaa dhammaan inaan idinkugu baaqo mar kale fursadan aadka u qiimaha badan, talada wanaagsan wasiir Deeqo iyo inta ka shaqaysaba inaan dhaho waa mahadsantihiin wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo mar walbaba inoo taagan. Waxaan uga mahadcelinayaa shalay xarunta Dictoor Kadare, waxaan geynay agabkii ugu badnaa oo meel la geeyo. Waa carruur derbiye jiifa, waa carruur agoona, waa carruur danyara, waa carruur aan waxba haysan. Imaajin marka hadday ilmihii wax u geysay maanta annaga siminaarka nala furaayo, kuwa naafada ay daba socoto, kuwa gobolka jooga ay ka shaqaynayso, waxaan aaminsanahay maxaana laga rabaa marka. Aadaan idinkaga mahadcelinaa wacyigelintan ballaaran. Ardayda jaamacadaha aadaan ugu mahadcelinaa bartay cilmiga bulshada. Qof muwaadan ah ama qof kastaba waa loo baahan yahay, ama jaamacad ka soo baro ama u baro takhasus ahaan, qofku waa inuu yaqaanaa cilmiga bulshada. Ardaydeena Soomaaliyeed markay ka soo baxaan iskuulka dugsiga sare, markay jaamacadaha aadayaan, waxay raadinayaan business inaad ballaarisaan wacyigelinta waxa la shaqaynaysiin hooyooyinkiini, inaad hooyooyinkiini dhibaatada wax idinku soo baray aad garab istaagtaan, aad u soo diyaar garowdaan, inaad si wanaagsan aad u gudan doontaan waajibaadkan markaasi la idin igmaday, isla markaana hawsha aad ka fiirisaan idinkoo fiirinaya dhinaca in ay waajib ballaaran idinka saaran tahay arrimaha wacyigelinta xanuunka COVID-19, tacadiyada daryeelka carruurta, iyo maxaan ku dhahaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka gabdhaha, una aragtaan in ay tahay arrin markaasi markaad wax wanaagsan gudbinayso in ay tahay arrin sadaqo markaasi aad bixinayso ay tahay, isla markaana aad ku heli karto ilaahay ajir uu kaa siinayo. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo haween kale oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sulaqa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho.